كلنتو عند وضيال هلكني وتلفيشك يونيفرسال واحد كسر لواتان برامج كإسلام كي نلاش وتضبط كي حليا ضن وكرينا ذيك قصة باهينو تلفيشك حرنتو كل هي مقالة مقدشو إسلام كا وحاء لسي مجتمع نو البكر ما يستلن إس كل إحنا ولا هذا إس كفى على قاضى إسلام كا وحاء لرجل يوضرتها أو وحاء آد وجد جي إن لك لا تجو أيضا معناه ذي نوحاء وحاء سوى ذجرة وقب صلا حرق إلهي او هاوكالا تاجينا بلشدة صوماليات ايا اه بلشالة سفوين وراكسان ويكمي تهي اس عاوين تا ايو ان لا اسكفالة قادو هادبا داود يال برامش كاتو دبات كانوا وحان كسو قادنين الموضوع لحيرينا لسيدة مجتمع نو البكر لما يستيران وحان مرتين نوغو اه شيخ عبدالحي الشيخ آدم او اه باري وحكان ايجا جامعة دا مقدشو قار اهان كل يدا شرع ايجا ايا قانون كا أهنا خضيب كمسجد كعمر بن الخضاب يكون يلا كيلومتر 5 مقالة مقدشو برامش كده وضيال واحد اللي سعودسين يعني أهويس حسن محمد فرصة مضم مقدشو وحكا هكا جاية عبد الحميد كرزاي إيا عبد الحين آركا هالك لندن وإنو جوغ عاوة ليباي ومركا ليا برامش كيني إسلام كإيا نولوشا شيخ عبد الحي واحد كسو نواتا برامش كإسلام كي نولوشا ما هنسان تاوزون قدوه انت هسي كدب إسلام كسوء وقاحض لي لسيدة مجتمع نور بكر لما يستران. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. طبعا شيقة وحالة قرتا مركب حكي سهر جيدة لفيريو هوسكو إنو معاني هاي أو في عاني هاي أو راح أولي هاي وحالة قرتا مركي قرر حدا إيا كوليل كالوصول مركا إسلامكو وحا إسوي دين لمركو إيمان هاي قرآن كان أسود دقاي adoon ku sideebo aha bulshada markaas uu ku soo dagaayay carabeedna sideebay ahaayeen waaqo waxay ku noolaayeen ay qabaayil isu laayaan oo caruurtooda gaar ahaan gabdhaha ay nolol ku duugan wadci aad u dhibaato badan ayay ku noolaayeen islaamka ayaa yimid habka uu u dhisay markaa ee uga bedelay sida ay ahaayeen wuxuu ka bilaabay qofka in la hagaajiyo maxay leey bulshadu waa dad la isku dardaray hadii qof walba markaa gaarkiisa uu wanaagsanaado oo waajibaadka saaran uu ogaado xuquuqda uu leeyahay uu garto ومدها كلا احترامه يعني وح أسا أولاه ورات سده وح أسا الأولاه أسكب حيو مرشدي أنت على سكدر دنا أي واحد في عنو قنيسة إسلامكم مركز يو بلشوا لسه وكتب الله ماشى هوسة وقف ك أيو بلشوا أي كتب الله بتاعه ساس إلهي قرآنك وكله هاي يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون وأيد أسمع عن هذا أيها ذاتك مؤمنين تهو قف البنفط هذا مسؤولية هذا قاضو مركز ساس للهي وله أذو تعذى يعني كصباح قف في كلا رومانا أذوا كمكر سعره يعني رومانا هيزته معناه هذا ما هي إلا جت جايو الأمر بالمعروف والنهي يعني المنكر وضدك حمات هذا سمينا فرح لا يقعد هاي وحيت هاي حب اسمات كيا وحكبل وضع فرد فرد إن لور اسمه هدي مركز فرد والبق وناك سنة هذا ومدى ومال قوة النال وأنت على سكوت داري وحيرك كسود دقينا مجرو وحلو لك كسيد فولكانت ولا سوى كعينة ماله marka islaamku wuxuu ka bilaabaa bilowga horeba inuu qof walba mas'uuliyadda uu leeyahay inuu saaro oo qof qof loo wanaagsanaado intaas wanaagsan ayuu haddana inuu dib isugu xiro iyo haddana wuxuu u jeexayaa wadadii ay ku wada noolaan lahaayeen oo ay nolol fiican ay u gaari lahaayeen sidaas marka si jamaaci ah ama si guud ummad ay ka dhaxayso ayuu islaamku talaabo kale ugu sii qaadayaa way sheekh abdullahi aad baad u mahadsan tahay ee barnaamijku waxaa nala leh daawadayaashu su'aalo ku soo weydiin doona mowduuca la xiriira dhismaha bulshada qofkii ugu horreeyay nagu soo biiray waxa uu noqday daawadayaal faaduma maxamed cali oo magaalada marka ee xarunta gobolka shabeellada hoose joogta faaduma ku soo dhow barnaamijka faaduma su'aashaada faaduma واتاي وانا اسمع الله انا هي فاضمه حرجيريا ان دب انو غوسو بيري دونتو الاسلام كا ماركي اوغو هريسي واخو كا هدلي دسمها مجتمع اسلام كا كهر مجتمعات كا سيو دسنايين طبعا مجتمعات سيو دسنايين وارنتي سي يعني waxay ahay aad iyo aad u dhibadano يعني ummada kala duwan ayay ahaayeen ummad walba si dhaqankeeda markaas ay ayadu aragtay inay wax u habaysan karto ayay u habaysanaysay ummada kala duwan oo qowmiyad kala duwan waa ay lahaayeen هذه مركا عن بيئة يعني إسلام كو كبل لوضي أو هاي البيئة العربية أما الجزيرة العربية أم فيرينو حب نسميت كذا حوها حاجة سياسة وحكت الحياة أو يكون مذيسين مجرين وحياة هاي ضد كلا رعسا
وذا مركز وويناء وجري اللي جري الفرس والروم أي كلا راع صناعيان وهالكاس أيا لو حكم جري أيا قد نحضر ذو حكم سابس جري تان كنا حيمون جرين حاجة أساس أي كاهين حاجة عقيدة يوحى الرميسيين تمر أيا وأي سميستين أو أي صور كنا جين أي عابد جرون معتقد إحنا أيا لهاين حاجة بالشذا وحي هاين ضد يعني كلفانة أو يعني قارنا اللي ذا قارنا يعني ده ده بقصر ويا قارنا يعني وضع رنتي أنا سورين كريني أيوة هؤلاء نعول ببربر وكأوكيه ساس القرآن كما كسود إله وحوري كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور مرحبا أرك يسا إن الجمعية ظلمات كمجدية سيادة أقولت يعني مجدية أي دات كاسي أي كون نولاين نور كا إسلام كا أي لوسو بحي مركا إسلام كا مرحلة داس أي كسور هري ماشي شرع أي كأهاين رعاة الإبل وقيلة يعني الرعضة هل قيلة أولو قلوفتي درادير انتا سؤليقة أدادية انتا سوسنا دقال أسعوده يا وحلقة دقائي قادة الأمم ومضى إنه جاميان مدير أو كوبان وحيكوه جاميان وحال بيس أو سلك اللوغو دقي ودادي أي ماري لهايان يسيد أسعون لهايان وحال اللوغو باقي إنه إسكد دايان كالقو قبنانتا إسلاينتا إنه النقضان داد ولا لا وكوة لولي كوة لولي مقع إلهي ساسا سكاشتا ساسا إلهي حلو وتعاونوا على البر والتقوى ويا خوص الله من دولة وحال نقصب بري شريف سيدي أو عدادة جوغا شريف واحد كوص اللوغة برنامج كسلام كي نولوشا لا كده هيا شريف أخذوا هاي محل سؤال أوضح اسمها بولشدة تليفون كان يجلس صعود وسمع عضة تلفيشن كفقو لا يوعن سؤال وعيا مد صماليات محايك مدوي خطا كغنو إيه هل مركو علي شرف هذا محد سن شيخ وعرا أوي محايك مد صماليات أكو مدوي خطا ديني ويه أهل بعض محد سن تهاي شريف سؤال شو تفهمتي مدني مدرسة سومالية معافظين كرا معافظين كرا وحنا كهالين بقى يعني أمد والباء ماشي يجوجتو دول كذا أيا ذا أيام مسؤول كائن هجاجستو عدك الأبنان أي كسر يسوق هجاجيني سمجرتو أمدي أيا ذا أنس أقولانين أو أن وحوض نسنين أو أنس عفنين أو أنس كاشنين وحمل نقطه ويصير بربرتا مركو مدرسة سومالية يعني هدينا على قفيريو حاجة إسكاشي حماسة أي أوله هنا هذا أي أقير بدني هنا ودن كانوا واحد أكسون تهاي واحد بدن تاريخ المكان في ريسو أنت نسمع قال أي واحد لسي وحلو لسي يعني إسكا وحقه بس يدتك أو أنت لسه أبى يعني ودن كود قيرة أو شيء لكن على سفة حين وضعي وحين جاء إسكا لحق علي ما مولذي يرولكي مركز سواء ده أي سمركة قاركود مركز ما مولذا لسكو حماده أو ما مول مركز جرة يعني لو أركينه سنسيد ومد لو معمول لا وسنو معمولينين أو خلاصات يدباتوين وجيزته يعني لو ما كوبا معمول كان سيدابان يعني ومد وجبت بعدنا أو عندك أطوسنا أو نحن معمول كاني دنتين ما وضع سنان دن لو مجرتو لما ده هاي لولكي يا اللي بربورين يا مركا دتك حس كده حجلي سمركا معمول كي لولكي مركا أنا حان ربع يعني سو مد أنا أقول سنتو إن واحد جود أو دتك كده حي هرتب على سوا فقه إسلامي ما ده سومالي ده كده حي سي جود ولو بهني هاي وقول كان كده حياة ولو به إني وذا لستان يعني إن قف يعني لقى مار ما يعني ما أمسين أو صوماليات قفل بالدور مال أيو لا هي مركا هدي دم جود سوي ما دو وحيابها هاسة يعني ولقى مذوب بكراء يعني قف كوا على بعكرة عراء اللو كل دوان هذا قبلا اللو كل دوان هذا قبائل اللو كل دوان هذا لكن وين يجرت مال دوت كورد أنا مركي سو جارتو هالكاس سو إيمان عيان ودن كي جعيل كيسي أمد نمت كي يعني وأين يجرتو واحدة كو أي حيريان أو هالك مركي سو جارتو ليه هذا وحي خلافة هذا ينور ده حيبل أو كذي ورتسيان تنجود أنك وضع شقينه واحد أمد لو مدين الحكم إذا مثلا أمد مركي أي شقلا عن نقطة أو أين دنتي جود كوضع شقينين أو قفل بنتو مال إسكاب فريستو هالكاس وفلكو درر يشاكا ولا فريستو دادك وحاكا صوبحا إنا إساسين عان إنا إسكوسي درسمان هالقيسة عن تلمان أو توسين إسدادكو هدي وحقود أو كان حيكا وضا شاقين إنا مذو بايان حلق النبي صلى الله عليه وسلم أي عمال إيضا صفر ليه يعني إنكي منافق أهل جل عبد الله بن أبي بن الصلال يوحو ألفي أرين أن في عينين أو أم المؤمنة عائشة رضي الله عنها إفكي يبين أبو رشوء كسمي dadkii safarka markii meesha ay degeen oo barnaamijkaasi uu soo bilowday oo in lagu sheekeysto ama la qaad qaada ay bilaabatay oo nabi arinta iyada uu maqlay wuxuu sameeyay isla markiiba dadkii safarka ama ciidankii u watay wuxuu yiri hal istaago hal baxo wuxuu galiyay socosho dheer oo markii hore dadku markaas in ku jirin oo meel ay deganaayeen si uu uga baabiyo ishaacadan iyo dacaayadan iyo waxaan ay waqtiga u helayaan seen ugu sii xumaanin markaas uu safar dheer markuu galiyay dadkii markay muddo socdeen ayo daalay oo qof walba usiyay goorma ayaa la fariisan doona
ايو مركا يري ماشان هل لدغو مركي لدغينا عيد والبابا يود دالن اي ما اسكو كورتي تيدا هيساتو وان كي غارين بقيلا وقالا ساسا لا يري اي يعني اي ميل كو دحداي سداس ايو كو داوي مركا امادنا سومال واخ بدن وحا يعني اسكو سي ديراي او بابينايا او كور استاغن دنتي غود اني كا ودا شقيان واخ كشقيه اما اسكو ابابولا او هوشي او قبطا اي لا ايين وخا لو باهي مركا سو قران كو ان فرايو او الله اوله ولتكن منكم امه يدعون الى الخير هل اذا كهله امه dadka khayrka ugu yaarta hadii marka ummad la helo ummaduna waa cidii khayrka iyo wanaaga ka shaqeynaysa xaq ku taagan ilaahu hal qofna mu ahaado taariikhaha marka aad akhrisana waxaad arkaysaa midalan imaam muqti soo baxay salaxuddin soo baxay imaam ahmed gureeli leeyahay marka ashqaas asaas loo sheegayo macnaheeda najaaha ama guusha waqtigaas ummadii ay gaartay qofka mu yani kaliis muuna gaarin dadkii la gaaray ee la xaqiijiyay aaway yani abaabulka iyo isku aadinta ayaa wax noqda marka dadku waxay u baahan yihiin marka ummad khayrka ugu yeerta wanaaga farta xumaatada ka celisa saasi waxay ku noqonayaan wa ulaaikum almuflihuun ay aad baad u mahadsantahay ajir allah ku siiyo waxaan ugu soo biiray macal xasan aadam isxaaq oo dharkeen lay jooga macalin waxaad ku soo dhawaataa barnaamijka islaamka iyo nolosha aad iyo aad aan u dhowahay adna oon ku salaamayaa sheekhana aad iyo aad baan u salaamayaa runtii waa sheekhaa ku qiimo badan waxaan xasan oo codkaaga sare u qaad si daawadayaasha iyo sheekha yaan ku wada maqalno yuna farsal iyo adigoo daadiyaha barnaamijka aad iyo aad baan ku salaamayaa sheekhana waan salaamayaa jazaahullahu khayr waa maxuu ahaa sheekha aad u weyn runtii maxuu ahaa maxaduruyintiisii maxaal xasan horay u gal su-aasha barnaamijka haddaad u hayso waad mahadsantaha way kaa gaartay mahaddaas su-aasha horta aan weydinayo sheekha carabtii hore muxuu a maanta dhaqankoodii iyo waxay ku sheesnaayeen maanta waxaa moodaa inaan leenahay marka laga soo tago qur-aanka akhrinayno maxaa muxuu ahaa maxaa isbedelila waayo nabi calayhi salaatu wasalaam ummadii hore wuxuu uga digay inay iskaga tagaan qabiilada inay midoobaan maanta waxaa arkeen in caalima oo doctora fiiraha garaaca ee beeshayda dhahay xaggee ka martay muxuu ahaa irshaadaadkii tacliimaadkii nabiga calayhi isla salaam uu umadiyan barin ma soo baranya midda labaad macal xasan tan kuwaad noo soo koob hore ka aboon waxba sharaxada gelin su-aasha su-aasha koowaad waxay tahay farqiga noo dhexeeya maxaa carabtii hore ee jaahiliga oo qabyaalad isku leynaysay oo isxasidaysa isxaqiraysay annaga maanta maxaa farqiga noo dhexeeya marka laga reebo qur-aanka akhrinayno su-aasha labaad saas oo kale usoo koob waad mahadsan tahay su-aasha labaad oo sheekha weydinayo waxay tahay culimadii muxuu ahaa aaway inay siyaasadii iyo hogaankii maxaa u diiday inay hormud ay ka qayb galaan mar walba ay usoo taagnaadaan ee ummaddan ay badbaadiyaan ee hogaanka maxaa u diiday musharaxiinta inay soo sharaxaan aad u mahadsan tahay macal xasan way gaartay su-aalahaaga halkii loogu talagalay tan koowaad waa farqi dabcan ina haddii la fiiriyo yani waan isu agnahay oo waa sida yani maamada carabiga la yidhaahdo xalay iyo maanta isu ekaa ma ashbah leylata bilbaarixa dhinac haddii laga fiiriyo yani xagga fudaydka sabir la-aanta dulqaad la-aanta wax yar oo yani la xalin karay oo aan yani si wada hadal iyo walaaltinimo aan lagu xalinaynine gacan ka hadal iyo lagu xalinaayo yani carabtu saas way ahaayeen laakiin islaamku markuu yimid waxaa looga bilaabay horta si qofka naftiisa looga xoreeyo 13 sano ee maka lagu tarbiyeynayay ayaga inta wax lagu dhufto ayaa haddana waxaa la dhihi jiray idinku inaad xataa qofka wax idin ku dhuftay aad ka caarsataan ma banaano kufu aydiyakum wa aqiimu salaa waxaa saas loo yeelay waxay tahay ninkani wuxuu u dagaalami jiray berigii hore hashiisa oo lagu dhuftay see u loogu dhufan karaa hasheeda yacni asaga nafsadiisa iyo isla weynanka ku jira iyo qabka ku jira ayaa sidaas ahaa qofku markuu qabka ku jira u dagaalamaayo iyo markuu mabda arrintiisa ay tahay way kala duwan tahay markaasaa si loo tarbiyeeyo yaa isha asaga intii wax lagukaga dhuftay tusaale ahaan mathalan yaa isha kale wuxuu leeyahay ma ku dhufanaysaa ayadana mise halkaasay kaaga dhan tahay ilaahay dartiistii walaalkeed walaasheed u gaadhe ayadana ha u gaadhe marka maxaa saas loo sameynayay waxaa la sameynaya waxaa la diyaarinayay dad ka xoroobay waxyaabaha nafsadooda ay rabto laanna nafsaddu waxay jeceshahay
قفك يعني أديك يعني مركز أما كاهر إما هذا أما إنك كعرسته إن يعني قفك وكسو عام بحه إنه محي هذا قفك مجع وياشه وحياه وحاجة للحدود النفسي اللي هذا مركز حدود النفسي وأنا يلا ترتدى إذا ترددت مركز دجال وح كسب سنة حتى على تلمامة مروا البوا حلو حرا في سبيل الله في سبيل الله دجال أو في سبيل الله وكم غير مرن مجرد وح في سبيل الله لولا وحياته مركز رب حنعك توقفك إنه في سبيل الله أنت وكل لحظة وحياه بك هلا أو نفسي دي سكجرة inu u dagaalamo asoo ka dhiga inay fiis bii ilaahay tahay seena saawu dhicin waxa laga tirtiray wax kasto oo naftu ay jeclaan lahayd ayaa laga baabinaa marka dhinacaasi waa laga baabiyay yaani qabiilka iyo suugurmashadiisa way ku dheeraayeen inagana sidaas oo kale ayay ugu dhacday laakiin marka xadiis akhriso waxa arkaysa ayuu nabi uu ka bari noqonay oo ilaahay qofkii casabiyad ama unsuriyad dadka ugu yeeraay anaga igama mid ah maxay wax u dhisay ummad hal majliska iskula jiraan intaas oo qoomiyad oo kala duwan oo ku jira bilaal al-habashi أو كجرا سلمان الفارسي أو كجرا سهيب الرومي أو كجرا أبو بكر القرشي أنت أصلاً وحامدين هاي مبدأ السلام كلا إله إلا الله محمد رسول الله مركب قبيل يقوم قومي دي يعني إنه يجرتوا لما إنكرن أو لما باب إنه يعني مجرت لمرهم لكن والله به وحالي إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إنها تسكو قرطان وكل إيا الله قلت لقالي إن أكرمكم عند الله أتقاكم ضدكم كما كلا فيعنوا وأن كان مال بضان هاي وان كاتي ربطنا هاي ساسا مربل واحد بغاد ايدو لله دادك لغا تي ربطن يهي دادك سياسة يعني ميزان ان لغا ديغو تي ربطنان ايا مال بطنان معيار ايمان اما اه ومعيار غفان ايمان لهين سيد القرآن كبو الهي نوغو تلمام انا يرهدن كو الهي ان رميسنين يعني وحين وقالوا نحن اكثر اموالا واولادا وما نحن بمعذبين مركز الحالي لي وما أموالكم ولا أولادكم بالتي تقربكم عندنا زلفا ما أمالك يا عرورتين يا تربنيدين مدى إلى هذين سلوكين سمعك أنا حسن سؤال شو ويدي وإحنا شو كجرا مدى كلا علماء يا دور كذا يا إني أمده جاميان يا إني أمده بتباديان يعني وفعلا يعني بين آدم مرة ما يسترنا قابل ويجيري كرتا دتك عاجز سكران ظروف تعذق ودنك ومرايو لنا عيك سامين يسا لكن هذا مركز لفيريو إن بدن دلال جرا دراديس ومات مركا يسوء معنا يسوء أما إيوح قبسنا يسوء دادك عم أوب اللابة أما خيرك وكوة عذية أما أشياء يعني سواء مالا نعيدك أوكال صنطي وعلم هذا مركا دور كاس علم هذا وحان أوبا غينا إنه يدور كاس حجستان تاريخ ذهر صومالياتنا ومدى صومالي علماء ياهو قامن جرتي تاريخ ذهن عصبنا واسداس مركا ومدى معنا رجاك لمالا إنه يسفهمه أو لإسوكانه أو حتى لوك لدوين يهي أو علم هذا نحن لوك لدوين يهي ama bulshada dhexdeeda ay ku kala duwan yihiin in gaar loo dhigo oo yaani waxa ka weyn ee umadu ay haysato isku wada waafaqaan oo isku kaashtaan ayaa loo baahan yahay marka taas culimadana waa door u furan siyaasadda ee suurashaha waa door fi u furan oo waliba yaani aad muhiim u ah yaani qofka maxaa la yiraahdaa magta xilku wuxuu dhiba qof garanay yaani markaad aragto dadkaagi oo yaani dhibaato ku jira oo hoggaanka ama maamulada ama wuxuu ku saabsan yaani dhaleelo iyo siil rabe iyo saas ay tahay روحي يعني نفسديسا يعني توهما ان امد او وخ قبان كرو ماشي وخ كا قبان كرو وا انو كسو غلو تسال قران خوينو تلمامايا ابارا سو سوداي ايا خيلي نبي يوسف وخو اركاي ابارا ان ايمانايان بقوركي ماركا جوغي ايا رياداس كو ريوداي مخاي تابول ارينتا ان كو ريوداي 7 ساع او عيلان يا 7 ساع او عاتا او كو عاتاد اي كو وان اي عنايان ماركا مخاي هي ماركا خوري 7 سنه او برواقا انتا هشان او دراشين ميل دغتان يا 7 ابارا ايا دو كو دخي دونا marka marko abaarahaas in loo diyaar garo u baahday markaas nabi yusuf uu soo qadimo xooli aniga qaybta maaliyadda la idiib ijaalni ala khazaayil ard waxa loogu dhiibayna laba shardi ayaa laga helay inii xafiidun caliim dadka arintooda waan u xifdinaaya kama qaadanayo hadana caliimin aqoon ayaan u leh marka hadii la isu helo hoggaan wanaagsan oo amaana leh oo dadka waxooda xafiid ku ah isla markaasna jahli iyo aqoon darri wax meel lagu ma gaare aqoonti leh marka cilmiga iyo maalku ay isdhex galaan ummadu way hagaagtaa meesha ummad ay ka hagaagtana waa markii la isla helo farsamada culimada iyo xukaamta iyo yaani tujaarta oo isku si wada socda markii la helo ayaa ummad risaalada sheekh Cabdiraxiim kula tahay in la joogo waqtigii loo baahnaa sheekh barnaanka soo istaagu yiraahdo ijcalni cala khazaa'in al-ard sidi nabi yusuf uu yiri soomaaliya marxaladda maanta ay taagan tahay waa samato bixin bal aniga hala i doorto uusan dib isu dhigin طبعا وسيداس او يعني وين سوتا او داتاسي يعني هذا هذا يا لوغه شقيه هذا ودان كان مركات فيريس رنتي عاد وخا لوغه فرحه ان كاستو ديباتوين يا ظروف ادق ان كو جيرنو حدانا مر ولبا رجاده لغا ما قوستو رجا ايا جيرتا معايا هذا واحد غير واحد اركيسا امدا او اسحلقاميسا او يعني ديار او اه وناغ هدي لوغه هوغاميو اني راعان هذا بريها وخا مغالده مقدش كسوده او ان ددكن او شيغينا ان مغالده مقدش اه اولولا او كسوده مغالدان لاميديده ججبسن يعني انتا سو سنه اي بربرسنايين hadii la iska ag fadhiyo 10 sano kale ayaa la ag fadhinaya
dadan banaan ka sugeyno inta ino imaadaan laamiyad inuu hagaajin ma jirto waxa marka magaalada una hada heshiis ugu yahay oo hada la bilaabay yaani in la iskaashto dadweynaha shacabiga isabaabulo xaafad walba laamiga agteeda inay sameysato xaafadi aan sameysan karin bal inta ay kari karto inay isku darsato xaafadaha kale ee ka dhaqaalaroona inay u soo gurmadaan dad marka amaana leh oo fiican oo hawshaas u wadana yaani way bilowdeen wayna socotaa waxaan ugu baaqayna marka inay dadku ka wada qayb qaataan ama dibadda ha joogeen ama gudaha joogeen dal walba dadkiisa ayaa dhista yaani waxba hada inoo ma tarayso dhalinyaradan inay badaha ku dhamaadaan ayaga oo sawiro guriyo dhaadheer iyo laamiyo qurqurux badan oo dad kale ay dhisteen hoos isteen qaarkood inay soo sawiraan dhulkaasi dadkiisa ayaa dhistay guryahaasna dadkooda ayaa dhistay innagana waddankeenna dhulku unbuu ka mid yahay hadday dadkiisu hagaagaan oo ay isku talagalaan inay wax dhistaan wayna dhisan kara doonaan insha allah waxaan arki doontaa maalmahan soo socda isbedelo fiican isagoo uu jiro marka khayrka waa la isu bilaabaa fikrad wanaagsan ayaa saasa ummadeennana markii ama laga hadlayo dhalinyaradii hore ee soomaaliyeed ee taariikhda gashay bilowga meel unbay ka bilaabatay intii kalena markii dambe ayay iswada gaartay marka insha allah tacaala rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan waxaan rajaynayaa inuu nala joogo cabdisalaan maxamed maxamuud baladweyne cabdisalaan soo dhowo alaykum salaam haye maxaa su-aal iyo talo u haysaa barnaamijka islaamka iyo nolosha oo caawa aan ku soo qaadanayno dhismaha mujtamac dhan walba ka dhamaystiran maasha allah sheekh omar ku wareysa salaama iyo maad universal hanuga su-aash mideeda kale mujtamaca sida hadda sheekh uu ka dhawaajiyey in laamiyada iyo waktiyadooda la dhiso teda kale tuulashada stel qaamto waa shay kona oo iyadana ku aadan dhinaca diiniyan ah haddii loo adeegsado culimmada waxaa loo baahanya markaan oo kale oo wadooyinka iyo dhisaayo inay iikana ka geystaan dhinacooda wacigelinta sheekha marka aada ugu mahadcelinayna habka ugu soo jeediyay bulshada marka aada ad umahadsantihin waye cabdisalaan maxamed maxamuud oo badweyne jooga walaal aad baad u mahadsan tahay fikirkaaga wanaagsan iyo dhiirigelinta aan ku soo laabto su-aalaha barnaamijkan u diyaariyey dhisidda qofka maxay u baahan tahay in mujtamaca ka hor inta aan loo tallaabin qof see loo dhisaa sheekh qof dabcan waxaa loo dhisaa kama bilaabato qof dhisidda qof weyn oo meeshan taagan oo saanyeel iyo saanyeel horudhac badan ayaa jira oo waxaad ogsoon tahay diintan islaamku qofka wanaagiisa waxay ka bilowdaa intaan gurigaba la aasaasin intuun adduunkaba kusoo biirin tarbiyada dadka muslimiinta loogu talagalay ma aha markay bannaanka imaadeen kow waxaa laga soo bilaabaa isdoorashada aabi iyo hooye isdooranayaan waxaa la isku dooranayo inuu noqdo diin inuu noqdo oo wiilkana diin lagu doorto gabadhana diin lagu doorto saasaa ilaahay yani axadiiska nabi sal slam wuxuu leeyahay fadfar bidaati diin markii gabadha laga hadlayay wiilkana waxaa lagu yihi idaa jaakum man tardawna diinahu wakhuluquhu fazawijuu yani diinaa la isku doortay kadib kulanka la kulmay magaca ilaahay bismi illah allahuma janibna ashaytaana wajanib shaytaana maa razaqtana ilmihii calool ayuu galay yani inta caloosha uu ku jiray yani korintiisa iyo wixii ku saabsan iyo caafimaadkiisa iyo hooyadan isla socoto oo yani waa lagu dhiirigeliyey maraa markuu banaanka usoo baxay kelimatu towxiid ayaa ugu horeyn yaa dhegta looga aadaamay dhegta kalena waa looga aqimay timir ayaa dhabxanaga loo mariyey oo tafaa'ul xasan oo wanaagsan oo ah timirtan say u macaan tahay inay akhlaaqdiisa inay u macaanaato magac fiican ayaa loo bixiyey xoola ayaa la gowracay shukran lilaah ilaahay ilmahan keenay markuu soo korayna waad aragtay soomaalideenna dugsi qur-aanka ayaa looga bilaabay inuu qur-aanka uu barto markuu xoogaa soo yara uu noqdo 7 sano meelaha uu soo gaarana salaadii iyo tarbiyadii ayaa lagu xiray qofkii marka wuxuu noqonaya qof halkaas ka socda ilaa qof qof weyn uu ka noqdo mas-uuliyaddiisa marka maraaxishaas tirada badan ayuu qofkii maraayaa waya yaasin sheekh axmed degmada hodan ayaad joogtaa kusoo dhawo barnaamijka islaamka iyo nolosha haa waa dhowahay walaal waa salaama waa sheekha iyo baabiyaha barnaamijka asalaamu calaykum waraxmatullah waalaykum salaam waraxmatullah wabarakaatu waxaan rabaa hal su-aal inaan weydiiyo sheekha marxaladan hadda aan ku jirno dalka soomaaliya culimmada duur nooce ayay ku yeelan karaa in ay ka saaraan dalka su-aal jamiil waa mahadsan tahay haye yani marxaladan samata bixinta xilligan la taagan yahay dowr ankee ah ayay mashaa'iqdu ood ka mid tahay leeyihiinay ku leeyihiin jazakumullah khayr waa yani waa qaybta hadda aan ka hadlaynaba oo ah horta bal yani in la isgarto oo tusaalahaan mathalan dadka qaar yani wax badan waxaa loo baahan yahay bal in muhiimada ay leeyihiin yani in la tusiyo lanna mushkila waxaa inoogu dhacday ah duruuftii badnayd een soo marnay dadku inay niyad jabaan oo quus ay gaaraan marxaladan lagama baxaye aadna maad iska fariisatid waxaan marka dadkaasoo kale dhahaynaa qur-aanka markaad akhriso ilahay wuxuu leeyahay likulli naba'in mustaqarun wasawfa tacalamuun war walba yani meelu ku dhammaado oo ku sugnaado ayuu le waadna arki doontaan
انت عصو تاريخنا وان صومرني او اسبدشي هل ارهن مركا او قصة او قرآن كسو عروتي ان ددوين اهل وذاقن او اه هابكا لسيدة اي دورك يعني دادك واناكسن لقب انا هيكا قاتان ومدو خير وكجرا او نبي صلى الله عليه وسلم ايات المامي ان امدي سخيرك ونكد مانين او الى يوم القيامة خيرك وكجرا لكن حبا هي خير كاسي عيد كل نقنق عاجسة او كسو سارتا تاريخ دا قرآن كو حنوتي مامي قصة وحاجرتا وان اد وعي ان مالمهن او هابكا وحلور لسو يعني فرسما يرو فضود اه او اه dadku mawaarida ama ilaha ay haystaan dhaqaalaha ya waxa laga yaabaa inay ka qarsan tahay way u hanqaltaagaan meelo kale ayagu heli kara inta ay haystaan haday isku darsadaan inay wax badan qabsan karaan qolo waxa jirta quraanka uu tilmaamo leeyahay juuj iyo majuuj waxay dhici jireen qolo masaakiin ah oo ay ag deganaayeen laba buuro dhexdooda ay ka soo dhaadhacaan kadibna waxay xoolahaysan way ka qaataan waxay dilayna way dilaan markii dambe nin boqor ah oo dulqarnayn la yiraahdo ayaa meesha booqasho ku tagay nin aad iyo aad ciidan badan oo wata way u tageen waxay ku yiraahdeen inna ya'juuj wa ma'juuj mufsiduna fi al-ard falnaj'al laka kharjan ala an taj'ala baynana wa baynahum saddan lacag baan ku siinaynaa derbi ma noo dhisi kartaa nimanka naga celiya markaas waxa uu ku yiri wixii ilaahay uu siiyay ayaa ka khayr badan waxa aad sheegaysaan xoolaad in kama rabee fa'inuni bi quwwatin idinku xoog ma ay u kaalmeyn kartaan dad shaqeeya oo shaqada qabanaya ma tihiin markaas shaqo diyaar ayay u yihiin waxa la waxay uga badbaadi karaan dadkaas dhibaaya inay ayagu bixiyaan dulqarnay wuxuu sameeyay banaanka waxa uga ma keenin wixii ayay way haysteen laakiin ayna garanayn sida loo isticmaalo ayaa wuxuu tusay sida uu isticmaalaan wuxuu ku yiri atuni zubar alhadid bara'i kana hatta idha sawa bayna sadafayn labadii buurood ayuu dhexdooda buuxiyay markaas hadana wuxuu ku yiri afufa markaasi afufeen markay birihii kulaadeen ayaa wuxuu yiri hadana laami ii keen aan ku shube laamiga ayay keenay way ku shubeen derbi adag waxa ka soo baxay kuwii cadow ahaa ayna soo fuuli karin soona qodi karin hadday boqolaal sano meesha fadhin lahaayeen birihiina way yaalaan laamigiina wuu yaalaa laakiin yaa isugu xiraaya marka ummad in la dhiso markii la rabaay xooggeed unbaa dib loo tusiyaa ummadda soomaaliyeedna way yaqaanaan taariikhdaas marka ay soo jeestaan oo inay wax dhistaan ay rabaan waa dad xamaasad badan waa dad qiimo badan waa dad waddankooda jecel laakiin macalasaf waxaan ugu dhacay taraakumaad badan iyo dhibaatooyin badan kalsoonidii ayaa dhuntay xadgudub badan ayaa dhacay fiqadii ayaa baaba'day marka in dib loo nooleeyo oo la xusuusiyo waddankan innagaa iskale cid kale kama sugayno diinteena islaamkuna dhulka way aad iyo aad u tixgelisaa hal taako oo ka mid haddii nalaga qaato in la soo celiyo taakadaasi maxay la taakadaas in qur-aan lagu akhriyo in ilaahay lagu caabudo ayaa loogu talagalay marka muhiimatulmuslimiin waxaa la rabaa iyo ummaddeenan inay qur-aanka sida uu tilmaamayo ilaahayna caabudaan khayrkan ay ka shaqeeyaan yaa ayuha aladiina aamanuu rakacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcaluu lkhayra lacalakum tuflixuun waala liibaanaya maxamed cali oo madiine jooga ayaa nagu soo biiray maxamed su-aashaada barnaamijka maxay tahay asalaamu calaykum waa mahadsan tahay sheekh cabdixayi iyo aways waa mahadsan tihiin sida barnaamijka quruxda badan aa u daadihinaysid iyo sheekaba siduu noowaaninayo waan ku faraxsanaa sheekh cabdixayi in aan si toos ula hadalayo waxaa fursad siiyey tv universal inaan aan ismaqalno maxamed hor su-aasha hore ugal daawadayaasha kalean fursad siinaynaa si wanaagsan si wanaagsan sheekh cabdixayi waxweyn uu ka dhawaajiyay in ummadda soomaaliyeed awood leedahay in wax badan ay dhisan karto haddii ay hogaamiyaan culimmada soomaaliyeed waxaan aragnaa markii la joogay masaajiyada xilliyada khudbadii oo kale waxaa laga hadlayaa iimaankiiyaa la dhisayaa laakiin ummaddan waxay u baahan tahay in laga dhiso dhinaca iyo awoodda inay wax qabsan karaan oo dhinaca qalbiga waa laga soo dhisay iimaanka waa laga hadlay laakiin ummaddan waxay u baahan tahay in awooddooda la tuso inay wax qabsan karaan iimaanka inuu soo baxo qashinka waddadii lagu daadinayo arrinta ma banaano inuu kahortag oo kale meelo fara badan imaamkiyada ay hogaamin karaan ayaa la heli karaa haddii waxay ka kiiftaa imaamada ee masaajidyada shidaxay nin qerala farimihiisa fara jaamaca sida la socono rintii dhinacla asaga rintiisa uqudisa imaam ashan tahay waxaan aragnaa dhalinyarada hadda soo baxday magaalada muqdisho oo ay isku tashanayeen diiga walaalahooda soomaaliyeed inay u tabarucaan oo kale waxaan rajaynaa lagu soo qaato khudba jimcaadkaas oo kale waxweyn ayay tareysaa in mushtaxe lagu dhiirigeliyo inay diigooda baxsadaan oo kale waana umaadsan tahay aragti ahaan iyo fikir haddii ma noqonay maxamed aad baa umaadsan tahay fikirkaaga wanaagsan dhiirigelinta ah waxaan umalaynayaa waa qayb ka mid a wacyigelintii aragtidaawadaha kale halo asalaamu calaykum halo daawada soo dhowo barnaamijka islaamkii nolosha ayaad ku jirtaa maxaa su-aal ah halo
aad baan kuu maqalnaa walaal inala soco telefoonka su-aashaada barnaamijka islaamka iyo nolosha maxay tahay? wayahay dawadahaasi waan ismaqlanahay su-aalaha barnaamijkan kusoo labanaya sheekh cabdiraxiib, bal ka waran qofka hadduu yidhaahdo aniga taydan ku filnaanaya mid mujtamac oo kalena shuqul iyo shaqo kuma lihi, maxaa ku jaban? dabcan taas oo kale waa marka qofka uu niyad jabo oo waxba ma qaban kara is yihaahdo, taasna lama ogolo. maxaa yale waa quus, in la quustana lama ogolo. taasoo kale waxay qabsatay xilliga nabiga sal sallam uu geeriyooday ee abubakar sidiiq radi allahu canhu la doortay, yaa qabaa'ilka carbeed ayay diinta way ka baxeen intooda badan, saddex magaala yaa si kusoo hartay islaamkii, qaar zakadii way diideen, qaar nabinimay sheegteen, adi wadci adag oo saas oo kale ayaa soo baxay. markaasa khaliifi waxaa lagu yiri khaliifata lmuslimiin abubakar waxaa lagu yiri abubakarow yaa khaliifata rasuulillah, waxay ku yidhaahdeen albaabka iska xiro, aqliq baabaka walzam beytaka wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, yani albaabkaaga iska soo xiro, gurigaaga iska joog, ilaahaaga iska caabud ilaa ay geeri kaaga imaanayso, maxaad samayn kartaa? dheheen dadki waa kaway kaa kala tageen. markaasa wuxuu yihi wallaahi inaan yeelaynin in diinta la nusqaamiyo aniga oo nool. wuxuu yihi keligiiba aan noqda eh diintan sidii nabigu uga tegay waa inay kusoo noqoto, sidii ayuu sameeyey. markay arkeen sida ugu adag yahay ayaa intii kale waxay ku raaceen in sidaa la yeelo, sidii ayaa dadki waxaa lagu keenay berlamaan. marka qofi yihahda ana waan iska fadhiisanayaa, kaas waa qof niyad jabsan, waa in la yihahda maya taas lagaa yeeli maaye, waxbaad qaban kartaa wax qabo. nabigu wuxuu sal sallam qof idinka idin ka mid a haddii buunka qiyaamo lagu yeeri isagoo raba laan inuu tallaalo, laanti ha tallaalo. marka waxaa isweydiina laan buunkii la yeeriyey qiyaamo oo la tallaalay goormay soo bixi, goormay mara dhali, yaa harsan doona, ilan qiyaamihaba la gaarin. taas waxay kutusaysaa duruuf kasta ood ku sugan tahay, qiyaamo istaagayba ha ahaatee shaqadii kuu socotay eed ummadda ugu shaqaynaysay marna ha joojinin. saasa waxaa leeyahay alcamalu taxta ayu duruuf. xasan cali baladweyn soo dhowo. xasan, su-aashaada maxay tahay? asalaamu calaykum waraxmatullah. waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. xasan, barnaamijka islaamka iyo nolosha, soo dhowo. akhi waa idin salaamaya guud ahaan telefiska universal iyo adiga wariyaha kuwa salaamaya. waya waad mahadsan tahay, codkana sare noogu qaad, su-aasha hore ugal. salaanta baadi horta fiiqa ugu hambalyeynaya barnaamijka sida uu dhigayo, runtii waa hab fiican waaye. mujtamaca mujtamaca tarbiyeyntiisa iyo fardiga in la tarbiyeeyo waa sheekha soo dhigaya, waa ku raacsana wax badan. siyaasa u dambeysay oo aad soo jeemisay ayaan rabaa marka inaan wax yar ka yidhaahdo. maxaa la yidhaahdaa? hallo maxamed, nalada ka fogo maxamed, telefoonka igala soco. su-aasha si toosa u amaan, adigu aad u mahadsan. naftayda ayaan anigu ka fikirayaa, dad kalena waxba iga ma qusayso. waa su-aasha ugu dambeysa weydiinaya sheekha maxamed. waa tahay isla su-aasha hadday ahayd, waxaan umalaynaya jawaabtina way horumartay. maiga ogolaanaysaa mid ka mid a qisooyinkeenii waagii ardayga jaamacadda kulid saxaafadan ahaa noo soo bandhigto ku aadan arrintan in barnaamijka yara ka baxsan aan ku weydiiyo, dib ku xusuusiyo. xiisad ka mid a xiisada waxaad nagu tiri magaalada muqdisho amni ahaan aan wanaagsanayn ayaa canug yar oo weli aan qaan gaarin wuxuu arkay diyaarad hawada maraysa. wuxuu ugu horreeyay kusoo dhacay waxay ahayd wallahi diyaaraddan xabad waa lala gaaraa. si fiican markaan ka hadlayna yani bii-adu sida dadka u saamayso yani wuxuu soo celinaya marka waxay ahayd yani dareenka yani aan la yaabay wuxuu ahaa yani joog hoose ayay diyaarad ayay ku socotay. marka markuu arkay suu sheegay waxay ahayd diyaaraddan baasuuka waa lala gaaraa. marka taasay ahayd yani marka waxaan idin dhihi jiray waxay ahayd bal ardayga ilmahaas yar maxaa kusoo riday yani in uu ku fikiro diyaarad intaas qof ay saaran yihiin, in yani waa bii-a uu ku jira ayaa saystahay meesha u dhihi lahaa subxaana aladii sakharna haada, bal diyaaraddan intaan la eego halkan ka kacday oo kor usii socota oo intaasoo dad ay saaran yihiin ilaahay ha ku nabad yeelo, saas ay tahay. marka taas wadci waxay ahayd taariikhdeenna ahaa oo yani dadkeena runtii ilmuhu hadba wixii ay ku arkaan deegaankood ayay ku ciyaaraan. laakiin hadda waxaan filayaa yani rajo fiican ayaa jirto. hadda waxaan dhegeystaa idaacadaha markay jumcada subaxdii oo kale maaweelada caruurta ama tarbiyatul atfaalka, ilmaha waxaan aad ugu farxaa markii la weydiiyo la yidhaahdo maxaad ugu soo talagashay barnaamijka, kuwa yar yar waxay ku bilaabayaan waxaan ugu soo talagalay aayada qur-aan kariim eh, markaasuu aayadihi qur-aanku akrinaa. qur-aanka xageed ku jirtaa? alam nashraxaan ku jiraa. marka jiilkaas qur-aaniga ah
labarbaarinayo ee quraanka la baraayo yani soomaalida dhaqanka ugu fiican yani ay leeyihiin in ilmahooda isla markiiba quraanka ay ku barbaariyaan bas waxa uu baahan yahay marka quraankaasi si amali ah lafdigiisa waan barnay ilmihi waa loo dhigay laakiin waxa uu tilmaamay quraankani waa manhajka ilaahay noloshaan ugu talagalay hadii quraankaasi la qabsado oo manhajka ilaahay laga dhigto oo saa loogu socdaay waxaanu mushaakilaad iyo waxaanu iska wada damaanayaa marka sababta aan ku xasuusiyay sheekadaasina waxay ahayd bii'ada iyo dhismaha mujtamaca in xiriir uu ka dhexeeyo maadadaasi athaqafal islaamiyana runtii aad bay u wanaagsan ahayd waan kaga mahadcelinayaa waxaa nagu soo biiray daawadayaal farxaan oo magaalada marka jooga farxaan sulow wadho walaal asalaamu calaykum waalaykum salaam waraxma farxaan caafimaad walo anigu su-aashan gudi kara waxay ahayd maxay ahayd wadho waa ku maqlaa hadda aad baan kuu maqalnaa aniga iyo daawadayaashaba su-aashaada farxaan soo dhowo su-aashayda waxaa waaye maxaan ku yahdaaye dadka maanta ka jira waxaa dhihi karaa soolama dhihi kara sheekh su-aashan gudina waxay tahay culummada soomaaliyeed oo khilaafkooda uu batay oo ayaga maxaan ku dhahdaa isku mashquulsan baa kow lambar kow ka ah salama dhihi karo khilaafka culummada dhexdooda ka jira maalin walba maxaan ku dhahdaa culummada afkaartooda ay kala duwan tahay ayagoo wada haysta hal dina maxaan ku dhahdaa ummadda u sheegaya islamarkaana qof khilaaf uu ka dhexeeya ayaga dhexdooda inkastoo way fiican tahay dabcan dareenka dadka yani waa wax meesha ku jira oo yani runtii dadku yani ay yani wax laga xumaadana ay tahay ficlan dabcan horta bini aadamku yani siisaba uu kala duwanaan karaa culimmaduna waxay un ka mid yihiin bini aadamkaasu dalka ku nool ayay qeyb ka yihiin haddii la kala duwanaado yani hadda innaga inaan isdhadhaliilno yani innagoo ummad inaan dhisna aan rabno waxaa la yihahdaa xusuustaa ma xiriiriyo haddaan dib isu goconno oon dib isu xusuusanno oo dhahno kanaa saasa iyo kanaa saa hadda koori dhahay iyo intaas hore looma soconaayo waxaan rabaa marka inaan horey uga soconno ah dadku marka qaarkood ay isku dhacaan raayi waa lagu kala duwanaadaa laakiin waxaa guulaysta mar walba qofka midda guud ka raaca wixii la isku khilaafsan yahayna gaar iska dhiga wixii la isku waafaqsan yahayna horey u socda hadda mid aynu ka hadlayna waxay tahay waddankaani inuu dhismo oo uu fiicnaado qof walba oo soomaali dan ayaa ugu jirta inuu burbursanaado oo aan la dhisinna qof kasta oo soomaaliya khasaare ayaa ugu jira maxaa yeele ummadihi ayaynu ka haraynaa yacni geeska africa marka la fiiriyo soomaalidu nolosha hogaan ayay kulahayd way hormarsanayd magaaladeena muqdisho ee hadda aad aragteen yani burburka ka muuqda iyo sida ay tahay maal maalmaha ka mid a ayaa waxaa la dhihi jiray jawharad afriqiya geeska africa yacni luul ka soo baxaya ama qurux xeebta ay haysata ayay ahaan jirtay maantana waad aragteen sida ay noqotay waddamadii kale ayaa ka hormaray waxay saas ku noqoteen waxa waaye waa burburka ka dhacay iyo sida ay tahay marka waxaa fiican wixii khilaafaad ah yani wanaag ma aha khilaafsiisu waa cadaab waa dhib ilaahay wuu inaga reebay ilahay wuxuu walaa tanaazacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina allaha maca asaabiriin marka in la isu sabra ayaa fiican nebi yuusuf qisadiisa markii suurada laga sheekaynaayo markii walaalihiisii ceelka ku riday ee dhibay ee sidaas ahaa haddana isaga oo madaxa ay u imaadeen markii dambe ee isu caddeeyey ay ku yidhahdeen ma yuusuf baa tahay aniga yuusuf baan ahay sida uu ugu sheegay wuxuu ku yidhi yaani qofkii ilaahay ka cabsada oo iska sabra ayaa guulaysta markii dambe ee dadkii oo dhan lasu wada keenay macalaa aabihii iyo hooyadii waatuunii baalikum ajmaciina markuu warbixinta bixinayay oo ilaahay ixsaankii uu sameeyey uu sheegaayay wuxuu ka soo bilaabay intii asaga u gaarka ahayd walaalihii dhibkoodii muuna sheegin wuxuu ihi id akhrajanii min asijni markuu xabsiga gadaashooda ayuu xabsi galay 7 sano xirnaa id akhrajanii min asijni wajaa'a bikum min albadwi inaad banaanka iga imaateen ood ila joogtaan maanta ilaahay ixsaan buu iigu sameeyey min bacdi an nazaqa ashaydaanu baynii wa bayna ikhwatii markuu shaydaan aniga walaalahay isku diray qeyb asaga kamuun ahayn oo baynii markuu leeyahay asaga qeyb kama aha dhibaatada laakiin dareenku la qeybsanayo si uun asaga ayaga u dhaawicin dareenkooda oo uusan u dhihin maxay ahayday idinkaa ceel igu riday idinkaa saasay tahay qofka marka sharafta iyo qiimaha leh dadka gadaal uma fiiriyo iyo waxa ay sameeyeen iyo khilaafaadkooda ee maxaa inoo dan ah maxaan qabsan karna nabigana ogtiin sal alay slam kuwii dhiba inuu ku yihi idhabu faantum dulcaafiyo gabagabadii barnaamijka aan soo gaarnay cumar dhowr sikin su-aashaada kusoo gabagabay cumar xuseen xasan walaal insha allahu tacaala waxaan rabaa u gabagabeeya talo arin ah taladana waxay iga tahay insha allahu tacaala shay diini ah ay aada usoo koob waqtiga inaga dhacaya cumarow ayi insha allah waxaan leeyahay bulshada waxay ku dhisma kartaa intay yar yihiin in wax la baro nabigu calayhi salaam caruurtoo yar yar wuxuu dhihi jiray innii ucallimuka kalimaatin ixfid ullah yaxfiduk wuu bari jiray in ilaahay subxaana wa tacaala ay xifdiyaan ilaahay oo mintis inay qaataan oo nabi waxaa ka mid wuxuu baray waidaa sa'alta fas'al illah
وكلمين عجيبة أولوبة هاي هاي كنت الشيخ حتى وصوب بالعربي بأذى ماش كفي عنان كرتوحاءه هو يضي أباها مركة إصدارهم أيام أيضا لو تعتربية أولادي وعن كل قدر كرا تلسشين هذا عالم كجرة قارهان كو صوماليا وحكا بحاي إن بوشالة لبو كان كرا أما بو كان كاتو تعرفنا وحي كمتا وحي بوشالة كدش مكتا كمتا وقت وقوقا وان أوليدا وعدنا سنتين عمر حسين حسن أهد بعض أمهات سنتهاي تلال هذا أيانا قبل قبل واحد برامج كي سلام كي نروش الضوء وضيال وعاوة مرتين موقوع أها شيخ عبد الحي الشيخ آدم oo ah baraja macad muqdisho ka tirsan kuliyada sharciiga qaanuunka wax ka dhiga sidoo kale khadiibka masjidka Umar bin Khaddab kilometer 5 ee magaalada Muqdisho barnaamijka London waxa caawa farsamada ka hagaajinayay ee saaxiibkay Bibaaye Muqdisho Cabdirahiin Arka iyo Cabdulaziz wa Cabdulxamid Karzai ayaa inoo farsameeyay anigu ah Uwais Hassan Maxamed ee barnaamijka idin soo jeedinayay idin aad baad daawadayaal ugu mahadsantiin barnaamijkan inaad la socotaan شيخ عبد الحي وكم هذا ما شاء الله.